daawo iyo ku soo dhawaada calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar dambeelka furo oo daawo wararkii u dambeeyey qara xooggan oo jugtiisa laga maqlayay inta badan magaalada muqdisho ayaa goorna ka dhacay ama daqiiqado hore in ka yar 15 daqiiqo ayaa laga maqlayay magaalada muqdisho wararka goordho naga soo gaaraya magaalada muqdisho ayaa sheegay in qarax xoogan halkaas uu ku dhacay warar kala duwan ayaa kasoo baxay warbaahinada qaar ayaa siyaabo kala duwan u kala sheegaya isla markaasina waxaa la leeyahay qaraxani aad u xooganay waxa uu ka dhacay aagga lagu magacaabo baar ubax sida wararku sheegeen qarax waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa taraqa iyo sigaarka iyo dhismaha alxabiibi ayaa la yidhi waxaana halkaasi aad ugu baaba'ay ama sida halkaasi fayl dheer ugu diray bajaajley iyo wiish alaab goobta ahaa ku dejinayay dadkii ka shaqaynaya halkaasi ay ku baaba'een sida ay dad muqdisho jooga sheegayaan ilaa iyo hadda dowladda lagama hayo faahfaahin dheeraad isla markaasina halkaasi iminka holaca iyo baaba'a ayaa socda sida warbixinta ay sheegayso si kastaba ha ahaatee baar ubax oo ah meel aad u mashquulsan isla markaasina taraqa iyo sigaarka oo ah meesha ugu badan ee bajaajleyda fayl ku galaan isla markaasina caasiyaasha qaarkood ee ka rardaan si kastaba ahaatee wixii faahfaahin dib ayaad ka daawan doontaan daawadiya laakiin qaraxa waxaa la sheegayaa in jugtiisa laga maqlay cirif ilaa cirif allaha u sakira ayaan leenahay dad shacab oo aad u fara badan ayaa halkaasi ku sugnay isla markaasina waxaa macquul ah gaariga qaraxa qaraxay isla markaasina meel loogu talagalay inuu u socday hase ahaatee macquul ah in halkaasi intuusan meeshii loogu talagalay gaarin halkaasi uu ku qadarxay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay wixii faahfaahin ah dib kala soco calan sida media oo nala joog kanaga maqnaanin oo subscribe saar gambeelkana furo dhinaca kale wasiirka warfaafinta jubbaland oo shaaciyay khiyaano lagula kacay ciidamadii dowladda federaalka soomaaliya ee geystay gobolka gudo isla markaasina khiyaano xoogan lagula kacay digniinna usoo diray farmaajo iyo khayre wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka jubbaland injineer cabdi xuseen sheikh maxamed ayaa dowladda soomaaliya ku eedeeyay inay soo qiyaantay ciidamadii ay keentay gobolka gedo isla markaasina lasoo qalday qaarkoodna ay kasoo goosteen wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamada la geeyey gedo markii lasoo wadayey loo soo sheegay in lasoo xurayn doono magaalada bu'aale ee gobolka jubbada dhexe isla markaasina si weyn ugu xoog yihiin ururka al-shabaab hase ahaatee aan taasi khiyaano qaran uu sheegay in meesha loogu talagalay aan la geynin waxa uu intaasi ku daray in ciidamadii halkaasi la geeyey ay ka xumaadeen kadib markii ay ogaadeen in waxa loo soo aaday aysan ahayn xoreynta bu'aale iyo ilaalinta xuduudaha dalka sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasiir injineer cabdi xuseen ayaa sheegay in ciidamadaasi qaar ka tirsan ay usoo goosteen dhanka jubbaland maadaama uu sheegay ay ka xanaaqeen habdhaqanka dowladda iyo khiyaanada lagula kacay maadaama ay yihiin ciidanka qaranka isla markaasina meeshii loogu talagala aan la geynin hase ahaatee halkaasi ay kasoo xanaaqeen ciidamada ay dowladda geysay weeye gedo oo ka xun hawsha loo keenay iyo in ay u socdeen cadow waxaan loogu sheegay inay qaban doonaan magaalada bu'aale ama ay ka xurayn doonaan al-shabaab ilaalinayaan laakiin xuduudana ilaalinayaan marka ay arkeen xaaladdu sida ay tahay ayay ka xumaadeen markaas sidaasi ayay ciidamadii kusoo goosteen ayuu yidhi wasiirka warfaafinta jubbaland isla markaasina ee usoo galay dhanka jubbaland wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada dowladda soomaaliya ay geysay gobolka gedo ay sii huriyeen khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka uu wasiirka ka yahay jubbaland ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ayaa intaasi ku daray inaysan suurtagal ahayn in heshiisyada dowladda dhexe iyo jubbaland inta dowladda ciidamo kasoo daabulayso gobolka gedo oo hoos tago maamulka jubbaland aan la qaadan karin ciidamadan khilaafka ayay sii badinayaan ayuu yidhi ciidanka oo jooga wax heshiis ah maba imaan karo ayaan aaminsanahay sababtoo ah ciidamo badan baay soo daabulaysaa heshiis ama aan wada hadalno wax macquula ma ahan ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka injineer cabdi xuseen ayaa yidhi xiisada u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka jubbaland ayaa weli waxa ay ka jiraan gobolka gedo waxaana degmooyinka qaar ee gobolkaasi sida beled xaawo iska hor fadhiya ciidamada kala daabacsan labada dhinac dowladda soomaaliya ayaa qaadacday doorashadii ka dhacday kismaayo ee dib loogu doortay axmed madoobe waxaana wadaa qorshe ay maamul kale ugu dhisayso isla markaasina qoraasi ayay ahayd 3 maalin ka hor markii madaxweyne farmaajo waraysi uu dhiibay isla markaasina ciidamada gedo ay geynayaan oo ula jeedo inay faragelin xoogan ku hayso dowladda kenya isla markaasina ciidamadani xal ay u arkaan dhinaca kale madaxweyne qoorqoor ee garabka dowladda federaalka soomaaliya dhuusamareeb oo soo booqday ciidamada dhuusamareeb isla markaasina halkaasi hadallo ka dhagaystay madaxweynaha garabka dowlad goboleedka galmudug ee dowladda federaalka soomaaliya axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa saaki booqday xarumaha ciidamada militariga soomaaliya ee booliska sida gaarka u tababaran harmacadka ku yaala magaalada dhuusamareeb isla markaasina halkaasi kula soo hadlay
koor ayaa ugu horeyn booqday xarunta ciidamada xoogga dalka qaybta 12aad waxa uuna halkaasi warbixin kaga dhagaystay taliyaha ciidamada militariga oo madaxweynaha u sharaxay xaaladda kala duwan ee ciidanka ay soo mareen. Madaxweynaha galmudug koorkoor oo la hadlay ciidamada militariga ayaa ku ammaanay doorka muhiimka ah ee ay ka qaadanayaan nabadgelyada, waxa uuna ciidamada kula dardaarmay inay dardar geliyaan howlaha ay u hayaan guud ahaan dalka iyo gaar ahaan reer mudug, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha galmudug Master Koorkoor ayaa booqasho ku tegay taliska ciidamada harmacadka ee booliska Soomaaliya ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna halkaasi madaxweynaha kula hadlay saraakiisha iyo ciidamada booliska. Madaxweynaha ayaa ciidamada harmacadka ku ammaanay doorka wanaagsana oo ay ka qaateen sugidda amniga xilliga doorashooyinka galmudug, waxa uuna kula dardaarmay in halkooda ka sii wadaan howlaha sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada halkaasi uu soo bandhigay Koorkoor ayaa ah ciidamadii qaranka islamarkaasina aad u tababaran, halkaasina waxaa la leeyahay waxa uu ku faanayaa in dhammaanba magaalada Dhuusamareeb ay gacantiisa ku jirto, halka dhinaca kale Ahlu Sunna Waljamaaca ayagana ay aad u hubaysan yihiin islamarkaasina ay leeyihiin magaalada annaga ka talino. Dhinaca kale, Puntland oo ku hanjabtay militari ka dhan ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka damacsan tahay mudug, islamarkaasina hanjabaad xooggan ay usoo jeedisay. Guddoomiyaha gobolka mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuuryare ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ay ciidamada ugu daabulayso qaybo ka mid ah gobolka mudug islamarkaasina laga aqbali doonin. Guddoomiyaha Axmed oo wareysi gaar siiyey wargeyska Puntland Post ayaa sheegay in mar hore ee ka warhayntay qorshaha dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan ugu daabulayso gobolka mudug si ay ula wareegto guud ahaan halkaasi, ayuu yiri. Guddoomiyaha ayaa xusay in bisha saddexaad ee sanadkan ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ciidamo geyso magaalada Galka ee xarunta mudug si ay u qaadato guud ahaan gobolka mudug oo ay islamarkaasna maamulka iyo galmudug ay ka tuurta halkaasi. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya qorshahaasi ugu magac dartay xoreynta gobolka mudug islamarkaani ay ujeedada tahay sidii loogu wareegi lahaa maamulka Puntland qaybaha ay ka maamulaan gobolkaasi, ayuu yiri. Axmed ayaa sheegay in qorshaha ay wada dowladda uusan shaqayn doonin islamarkaani uu kusoo dhammaan doono fashil weyn, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha. waxaa jira qorshe ay ugu magac dartay filla Soomaaliya xoreynta gobolka mudug laguna doonayo in Puntland loogu xoreeyo gobolka, balse fashil buuxa ayuu ku dambayn doonaa, ayuu yiri. Guddoomiyaha gobolka mudug islamarkaasina uu hanjabay madaxweynayaasha iyo madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre oo arrintaasi damacsan. Mar wax laga weydiiyey waxa ay Puntland ugu jawaabayso qorshaha dowladda ee gobolka mudug, ayuu sheegay in ugu jawaabi doonaan tallaabo militari haddii ay dowladda Soomaaliya ciidamo keenta gobolka mudug, ayuu yiri. Guddoomiyahani uu hadlaya sidii nin asigoo u hanjabaya dowlad kale, islamarkaasina sheegay haddii ciidamada ciidan ka mid ah ay keento guul mudug, waxaan ugu jawaabi doonaa militari, taas oo loogu bartay hadalladaasi laba dowlad oo diris ah. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa xusay in qorshahan ay filla Soomaaliya wadda uu qayb ka yahay barnaamij ay ka doonayso inay kula wareegto deegaanada ay ka taliso maamulka galmudug, wuxuuna tusaale u soo qaatay ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysa gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay awood ciidan u isticmaasho maamul goboleedyada dalka ka jira si ay halkaasi u geyso shaqsi ay iyada wadato oo ku shaqaynayo siyaasadeeda iyo danahooda. Si kastaba haatee, annaga waxa uu yiri ma nihin uu yiri maamul goboleedyada kale, maadaama aanahay Puntland qayb ka mid ah, islamarkaasina aad ayaa u xoogganahay haddii ay soo galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka mid ah, waxaa hubaalaa inaan militari ugu jawaabi doono ciidamada militari aan ugu jawaabi doono. Taasi waa digniin cad oo ku filan filla Soomaaliya. Fadlan nala joog. Thank you.
Thank you.